بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أحبابي في الله وكلا كان لبادي دار المحبة موضوعي أن سوجدنا وسوجدنا كتعلقي تقوى إله يعمل كونكسن ولا إماده لما يستركيسي أيان إن شاء الله قضبك هل يلا بك ده دونا إن سيدنا هروسو شيغني عمل كونكسن صاحبك مفاروقه مرول بإسقى الله صعده آخرا isaga la aadahayo haduu ilaahay idmo tan labaad camalka wanaagsan ruux haduu laazimo wuxuu helayaa magac qiimo badan oo liraa saalix magaca saalix ah oo ambiyada ilaahay iyo awliyada ilaahay ay ku magacaawnayeen ama ay tamaninayeen hadaba waxaan rabnaa labada kelimo waxaan ka dhigaynaa kelimada horeysa waxa weeye camalka wanaagsan qofka isagoo sameeynaayo oo camalkiisi wata hadii caarid uu ku yimaado oo ka hor istaago camalkii ama xanuun ama safar camalkii uu markaas qaban waayo muxuu noqonayaa kelimada labaad waxa weeye camalka wanaagsan miru leeyahay thamar buu dhalaa mirihiisa waa maxay oo laga faa'iidayo ilaa hadii beer la tabcado mira laga sugaayo ilaahay fadligiisa adoonkii ugu fadli ah waxa kamid adoonkiisa dushii ugu fadli waxa kamid ah hadii camalka wanaagsan qof isagoo sameeynaayo uu ku yimaado caarid ama wax hor istaago oo sameyn way camalkii tusaalahan raatib buu lahaa joogto ah habeen la maalin la wuu xanuunsaday raatibkii buu sameyn waayay ilaahay fadligiisa waxa kamid ah in adoonkaas wuxuu camal wanaagsan u sameyn jiray loo sii qoro intuu xanuunsan ama musaafir ku jiro taana waxa noo cadeeyay nabiga kaleey salaatu wasalaam nabigeena wuxuu yidhi marid wal aabud aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan buu yiri xadiiskaas imaam al-bukhari baa soo saarayo nabiga wuxuu yiri adoonka hadii uu xanuunsado ama maartay uu safro camalkii wanaagsan uu sameeyo chance u waayo camalkii baa loo qoray oo ku sugnaan jiray isagoo saxiix ah oo musaafir ahayn oo muqiima camalka sameeyo jiray waa loo sii qorayaa buu yiri camalka wanaagsan marka hadii aad ka cajisto oo xanuun ku yimaado ama safar aad gasho inuu ku sii soconayo horta ka warqab halka xumaanta ayna ku soconaynin oo xumaantaas ilaahay subxaanahu wa ta'ala mid marka aad sameeyso kaliya ayuu noo qoraa fadliga ilaahay hadii xumaantii aan ka istaagno wax noo sii soconaya dambi ma jiraan tan labaad camalka wanaagsan wuxuu leeyahay miro ruuxa muslimka ah adduunyo aakhiraba uu dareemayo mirihiisa waxa kamid ah soo xasilida ay soo xasilayso adoonka camalka wanaagsan sameeyay nolol wanaagsan ayaa u soo xasilayso nolosha wanaagsan oo ah ihsaankii uu sameeyay jazihiisa adduunyo aakhiraba ilaahay soo ka waramay wuxuu yiri man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba adduunyada markuu joogo ruuxa soo sameeyay camalka wanaagsan rag iyo dumar wuxuu noqdaba waxaan ku nooleynaa buu yiri nolol wanaagsan oo tayyiba taa waa intuu adduunka joogay wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun aakhira markay tagaan amal waxaan ka thawaabinayna buu yiri intay sameeyeen kan ugu wanaagsan ba abaal mar looga dhigayaa hadaba nolosha wanaagsan ee adduunka lagu noolaanayo waa maxay culimada qaar waxay dhaheen hiya nolosha wanaagsan waxa weeye ar-rizqul halal qofka amal wanaagsan markuu sameeyo ilaahay raadi ka yahay ilaahay wuxuu siinayaa adduunyada nolol wanaagsan oo ah rizqi halal la siinayaa rizqi halal waxa kale oo la yiri al-qanaa'a weeyaan rizqiga halal nolosha tayyibada waxa weeye al-qanaa'a waxa la siinayaa qofka qanaaco ilaahay baa qanacsiinayo yaani wax Allah haduu gaajeysan yahay iyo haduu lacag haysto waa ilaahay buu ku qanacsan yahay waxa wuxuu ugu talagalay nabiga kaleey salaatu wasalaam waa kii lahaa adoon wax la siiyo qanaaco ka khayr badan ma jirto qanaaco Allahna siiyo marka nolosha wanaagsan waa qanaacada yiri waxa kale oo la yiri at-tawfiiqu ila ta'at xayaatada wanaagsan waa maxay waa tawfiiq la iswaafajo taacada ilaahay hadii adoonka ilaahay uu taacadiisa waafajiyana nolol raaxo loo ku noolaanaya waxa kale culimadu ku sheegeen xayaatada tayyibada inay tahay as-saada waa liibaan inta oo dhanba way sheegeen imaam al-qurdubi baana sheegay oo sida u soo raray culimada hadalkooda ninkii la oran jiray musamaak wuxuu leeyahay qaliilun min tawfiiqin ahabbu ilayya min kathirin min amalin sida imaam ibn abdul bar al-muntaqi ku sheegay wuxuu leeyahay samaak amal tawfiiq yar ayaa waxaan ka jeclahay buu yiri amal fara badan oo tawfiiq lahayn marka tawfiiqdaas daacad la iswaafajiyo ayaa waxay kamid tahay xayaatada tayyibada ilaahay uu sheegay inuu ku nooleynayo qofka muuminka ah
أحبابي في الله ابن كثير حافظك وحليه الحياة الطيبة تشمل جميع أنواع النعم نعمة إلهي أو نبي شمل سنيسا التي تنشرح بها الصدور في الدنيا والآخرة نعمة سوقفك مسلم كحبتك وشرحيس عباده وشرحيسه مراها عملك وناكسن أحبابي وحكم ذا تكفير السيئات قفك عمل وناكسن دول إماده إن عملك وناكسن سببك لو قدم بدافه أو هلو عماشاس بدل كيدو الدم بدافه إنه هلو أياف مريه سكم ذا إلهي وحي والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون بالله رسولة العنكبوت إلهي وحي يريكو إلهي النبي سر ميي أعماش الصالحة وناكسن ليمد وحان دافينا حمان تودي بير الله سبحانه وتعالى وحان كأبا المرينينا عمل كودي أي سمين كانوا وناكسنا marka faa'iido waxa kamid ah amaasha wanaagsan in ilaahay noo dambi dhaafo ay kamid ah faa'iido laga gaarayo ومدالك waxa kamid ah xusnul aaqiba qofka markii uu amal wanaagsan laazimo oo ilaahay tawfiiq ducadiisa u siiyo wuxuu helayaa waxa la yiraahdo xusnul aaqiba in aaqibiisa ay wanaagsanaato sida ilaahay uu quraan ku sheegay ila alladina aamanu wa amilus salihati tuuba lahum wa husnu ma'ab ilaahay wuxuu yiri kuwa ilaahay rumeeyay amaasha wanaagsan la yimid waxay leeyihiin tuuba lahum laanta janay leeyihiin wa husnu ma'abna wa husnu ma'ab tuuba lahum wa husnu ma'ab leeyihiin noqosho يعني wanaagsan way leeyihiin suuratu raacdi waxa kamid ah nolosha wanaagsan waxa la yiraahdo miraha amalkaaga wanaagsan waxa kamid ah oo kale tabshir bidukhul aljanna jannada galitaankeeda ilaahay inuu ugu bishaareeyo markii amaashu nasan la nimaadno ilaahay wuxuu yiri bashir alladina aamanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahta al-anhar bilahir wuxuu yiri ilaahay isagoo noo sheegayo nabi maxamed la hadlay wuxuu yiri bashir bishaare alladina aamanu wa amilus salihat kuwa ilaahay rasuulku rumeeyay amaashu nasan la yimid waxaad ugu bishaareysaa anna lahum jannatin inay leeyihiin jannooyin ilaahay inay leeyihiin oo ilaahay siinayo taasoo tajri min tahtihim al-anhar ay wabiyaal dhex socdaan ama hoostooda socdaan waxa kamid ah miraha ka dhalanaya amalka wanaagsan ahbaabi waxa kamid ah حصول درجات العالية إن درجة سر إلهي وكجارسيو أدون كان عمل كوناكسن إلهي وافجي إن إلهي درجات وناكسن أو هير سر إلهي وكجارسيو ومن يأتيه مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى فأولئك لهم الدرجات العلى إلهي وحي يركوه إلهي عمل كوناكسن وافجي ومن يأتيه مؤمنا قفك ما أسوه مؤمنا هذا قد عمل الصالحات هذا عماشنا سنليمد فأولئك كواس لهم الدرجات العلى وحيلين درجات سر إليهن وإلى سرين كنت ما قرن كرتا وأشهد إلى جنات عدن بإليهن تجري من النار وهلو مجرة نبينا عليه الصلاة والسلام وحو الشيء سوى ورمي بالشارة داس ذاتك مؤمنين تسول حظا إلهي وقو بالشارة نبينا وحو يري إلهي عز الغصي وحو يري ويري أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر wuxuu ilaahay dadka ku yiri buu yiri adoomadeeda waxaan u diyaariyay wanaagsan muuminiinta salaxada ma la aynu raad baan u diyaariyay waxaan il arkay waligeed wala udunu sami'at dhagna ayna maqal wala khatara ala qalbi basharin bin aadan qalbigiisa soo ku soo dhaceen ayaan u ballan qaaday buu yiri marka xibati fillah a'maasha wanaagsan miraha ka dhalanayso intaas oo faa'iida ayaa kamida sayyidina abdullah ibn abbas baa waxa la weydiiyay aayada quraanka ilaahay nabiga horta wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam نبينا وحي عليه الصلاة والسلام مركو حديثك شيء اقرأوا إن شئتم هذا دونتان واحد آخر السلام بويري آية القرآن فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء ما كانوا يعملون آية أخرية آية الهوية أخرية مركو حديثك وصور شيء رسولك الدوام ماذا وناس إلهي وحود دياري ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا قدر على قلب بشر مركو يري هذا دونتان آية أخرية بويري وإلهي ويري فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين نفمه وحن لو قريه والقبوس جيدا يعني أيضا صخريه بيري مركز إلهي سبحانه وتعالى حديث كان النبي هذا كل أيها أو سيدنا علي بن أبي طالب أما السيد علي بن أبي رضي الله عنه قولك سبحانه إن المؤمن إذا مات بكى عليه ومصلاه من الأرض ومسعده عمله من السماء سيد علي وحجري أدونك مركو أنت وحاو يسبو يري أرلدي وكنت كنجري بواسكي كو عسنري بو يحيى بو يري waxa kale oo yahayo meeshii amalkiisu ka fuul jirayna waa oo yahay buu yiri
haddaad doontaan waxaad arsaan buu yidhi sayd cali aayadda qur-aanka fama bakat calayhim asamaa walard ilahay markuu gaalada ka warramayay wuxuu yidhi gaal hadduu dhinto samay arda midna uma ooyahayaan bedelkeeda marka waxaa samada arda u ooyeysaa waa mu'miniinta weeye camalka wanaagsan baa marka ayaa faa'iidadiisu ay tahay in samada ay ku ooydo sayidina cabdullahi ibn cabbaas baa waxaa la weydiiyey aayaddan famaa bakat calayhim asamaa walard baa la weydiiyey hal tabki samaa walard calaa axadin qof ma ooyayaan faqaala nacam buu yidhi haa way ooyayaan buu yidhi innahu laysa axadun min alkhalaa'iqi إلا له باب في السماء ينزل عنه رزقه وباب يسعد فيه عمله بيده سيدنا عبد الله بن عباس markii aayadan la weydiiyey oo la yiri ma qof ahad oo bin aadan sama iyo ardo ooyayaan wuxuu yiri haa way ooyayaan buu sababtoo ah waxa jiro qof kasto muslima oo bin aadam qof kasto bin aadana laba baab buu leeyahay buu samada ku leeyahay baab risqiisa ka soo degay baabna amalkiisa ka korahaya buu yiri hadii marka qofka uu dhinto muuminka fayda ma tal mu'minu fa'alaqa fa'ughliqa baabuhu baabkiisa la xiray min samaa'i waayahay markaas waxa uu yiri samadii uu ooyeysa marka samadii uu ooyeysu yiri hadii albaabkii uu xirmo halka gaalka uu samadu ooyeynin marka ahibati fillah ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa acmaasha wanaagsan laazima oo hadhow ilaahay samadiisa arlaysa ayuu weydiiyo naga dhigo yaa ilaahay weydiisanaynaa allahumma ij'alna min ibadika almu'minin alladhina ya'maluna as-salihati wa hum muhsinuna wa na'udhu bika allahumma min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fi ad-dunya wal akhirah aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa billahi tawfiq والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هل كان وحين أوجب جود حلقة الأباد يعني أقول تلقلني إلهي عبسي سنة اسكبر رجله إيو العمل الصالح يفوائد العمل الأولهان لها مركب وإن كد دالنا أعماش ونكسن وإن كد دالنا ولي بدتك وحن لها وكلاء خيارته هذا آت وجود دالة يدار المحبة سيدتك ولا لها مسلمين تأوجارسيان دين تودا أيضا حاليا ذلك نسيوتها وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى